gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook waxa uu kaga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi shaqay toole xabsiga u taxaabtay gudoomiyaha ayaa qoraalkan ku yidhi xadhigga loo geystay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani mudane axmed xaaji cali xamarji waa mid ka mid a farsamooyinka ay xukuumadda kulmiya doonayso inay ku wiiqdo barnaanbaxa salmiga ee lagu badbaadinayo dimuqraadiyadda iyo dastuurka somalilan xukuumadda biixi in aanay sharcigan wax dan ah ka lahan horay u caddaysay xamarji iyo mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ah ee xidhxidhanna way soo bixi doonaan hase yeeshee taageerayaasha dhiiran ee xisbiga wadani iyo shacabka somalilan ee u taagan badbaadada dalka cidna ma hor istaagi karto mana baqan doonaan taageerayaasheeduna waa wada xamarji ee ha ku biyo cabbaan ballantanuna waa badbaadada dalka dastuurka iyo dimuqraadiyadda ayaa uu gudoomiyuhu ku soo koobay qoraalkiisa uu ku baahiyey bartiisa facebook shafiic shaaciye bulsho tv hargeysa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.